kula wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal ku soo dhawaada mar kaleeta iyo barnaamijka diiradda bulshada oo toddobaad baan idinku soo qaadano mowduuc u gaara barnaamijka iyo toddobaadkan waxaa marti inagu ah farxaan axmed f f oo ah guddoomiyaha halgan academy goobtaasi oo ah goob lagu tababaro amaba lagu carbiyo maskaxda dadka bini'aadanka bal farxaan ayaa warbixin inaga siin doona iyo faahfaahino dheeraada waxa ay qabtaan ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka c b a t v waan dhawaya walaal aad baa mahadsan tahay adigii baahda c b a aad baad mahadsantii dhammaantii ugu horeyn bal farxaan oo waxaad nooga warantaa ama nooga warbixisaa waxay qabatay halgan academy halgan academy an inspiration center oo loo soo gaabiyo h a i c waa xarun tababar iyo dhiirigelin taasoo qabata laba barnaamij oo ay ka mid yihiin tababarid iyo dhiirigelin qofka la tababaro tilmaamtii u taagan markaa in la tilmaamo qofkii kadibna lagu dhiirigeliyo halkii lagu tilmaamay tababaradaas waxay la xidhiidhaan fiilka horumarinta aadamaha ama human developmentiga taasoo qofka laga dhisayo qaybaha kalsoonida iyo maanhaga inuu qofka bini'aadankii uu fikiro in ka baxsan aragtidiisa isagoo markaa raacinaya skiliskiisa ama xirfadiisa gaarka waa tahay goormaad aasaastay xaruntan si maxaa idku kalifay inaad samaysaan xarun noocan oo kale ama shaqadan oo kale haysa xarunta waxaan aasaasnay 12-kii bishii saddexaad ama maarj 2020-kii taasoo waxyaabaha ugu badan ee nagu kalifay ka mid ahayd in marka hore tiimka xarunta ka shaqeeya oo baranayay skiliska ama xirfadaha ay xaruntu bixiso isku glassmentin ahaa ayaaba waxay marka hore ahayd in aan dadka dhiirigelino oonu siino mawduucyo markaa qofka dhiirigelinaya ama hore u wadaya noloshiisa dhiirigelintaasoo markii dambe dib u eegnay ay qofka ku noqotay mid sii xamaasad gelinayso oo dad maanta xanuunsanayso lagu yidhaahdo carcarar waxaa ku soo gaadhay burburkii socodka iyo markaa xanuunkii waa isku kaa biiray markaa inaan ka joojinoon idhaahno dadkan maxay u baahan yihiin ma in la yidhaahdo waxaasi waxaad qaban kartaa waad gaadhi kartaa waa carari kartaa oo marka dambena ay noqonayso waad soo noqon kartaa idan markaa differentii u dhexeeya ayaa weynay in dadku markaa barnaamijka loo jeedinayo ama la dhiirigelinayo qof walba qiiroonayo qof walba meel kale ka fikirayo laakiin markuu barnaamijka ama mawduuci dhammaado in haddana ayna waxba iska bedelayn qofkii oo markaa ad adigiina qofkii hallaysay un adigiina kharashkaa baxay iyo dadaal iyo barnaamij cusub dadkiina aadan waxba u tarina markaasii hiyikicisan ama xamaasadoon kusii kicisay markaa taasa nagu kaliftay inaanu u bedelno hab academy oo qofka la tababarayo marka la tababaro lagu dhiirigelinayo wixii la tababaray bulshada kaalin noocee ayuu ka qaadanayaa oo marka cilmigii la baro cilmigii siduu saameyn kugu yeelanaya waayo odhaahba ahayd education everything in change aqoontu shay kasta way bedesha markaa qofkii siday u bedeli lahayd ayaa waxay noqotay in horta markii hore la tilmaamo qofkii oo la siiyo tababarada horumarinta aadamaha kadibna qofkii lagu dhiirigeliyo wuxuu hadafkiisu ahaa ama halkuu u socday ama gooliskiisi waa tahay maxay tahay caqabadaha ugu badan ee dhanka bulshada kala kulantaan maadaama xaruntu tahay meel lagu dhisayo maankii aadamaha horta shay kasta waxaa la yidhaha caqabaduu leeyahay marka la yimaado bini'aadankana uu kasii xag jiraaba oo nabiyullahi maxamed sallallahu calayhi wasalam markii uu faafinayay diinta caqabado ugu badan oo faamiliga ugu dhadhow ayaa ku imanayay oo ah maxaad wadaa in lagu fahmi waayo markii hore waxaad waday oo khaasatan saameynaha inta badan ugu badan ee ka akaademig ahaa noo timaad waxaa ka mid ah in la yidhaahdo maxaad iga horumaraysa ani naftayda macid baa i tilmaamaysa inaan hadlo macid baa i tilmaamaysa inaan naftayda horumariyo macid baa i tilmaamaysa inaan wax qaban karo marka waa caqabadaha ugu badan oo bini'aadanku dee dabeecadahooga kala duwan marka shaqsiyadda laga hadlayo xirfadaha la bixiyo buug waxaa jira la yidhaahdo creative life skills ama tababar la yidhaahdo xirfadaha nolosha waxaa ku jira tababar la yidhaahdo personal development wuxuu ka hadlaa inta badan qofka bini'aadanka iyo kala duwanaanshiyaha shaqsiyadaha kala duwan ka mid yihiin in faamiligiina hooyada aabbaha aad muuqaalka iyo markaa qaabka iyo dhisaynka aad ka raaci karto aabbaha ama hooyada laakiin aad shaqsiyadda ka raaci karin
dadkii oo shaqsiyadeedii kala duwan tahay qof walba wuxuu hadlayaa manhajkiisa ama fikirkiisa ayuu hadlayaa qofkii oo odhanaya marka odhaahyada kala duwan laakiin waxaanu ka dhignaa in tallaabo ka soo qaado dee caqabadeeda la aqbalo oo fursado loo bedelo oo qofkii haddii uu yidhaahdo salahaan tababarar xirfadda masharax ka hadalkaad siinas in qofkii masharax ka hadalku muhiimadda u leeyahay aad marka hore u sheegta ka horeysa inaad tababarto ama tababarkii aad ku tiraahdo ka soo qayb gal marka caqabadaha kuwaasaa ka mid a ee lagala kulmo bulshada ama xarunta kala kulanto taasoonu ka dhigno opportunity fursad aan u bedelno waa tahay farxaan bal waxaad warbixin naga siisaa sidee baa loo dhisi karaa maanka qofka bini-aadamka qofka bini-aadanka horta asalanba labu ka kooban yahay laba waa jismi iyo ruux ama waa emotional iyo markaa physical in qofku waxaa la yidhaahdaa marka la baranayo caafimaadka dhallinyarada waxay yidhaahdaan buug waxaa jira teen health la yidhaahdo caafimaadka dhallinyarada wuxuu u qaybiyaa caafimaadka guud ahaantiiba saddex qaybood waa social health emotional health iyo physical health inaad jir ahaan caafimaad qabto waxay ka muhiimsan tahay inaad jir ahaan inaad maskax ahaan caafimaad qabto haddii aad tusaale ahaan physical ama jir ahaan aad yar xanuunsanayso waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysiiso activitygaagi laakiin haddii maskaxda laga xanuunsanayo maaha waalidii ee waxa weeyaan qofku inuu ka fikira uu qafaska yar inta yare ku xareereysan ama inta yare ku xeeran sida beedka tusaale ahaan markuu dilaacayo ama ay digaagadu dilaacinayso waxay ku jirtaa marka hore qafas bay ku jirtaa qafaska markay ka soo baxdo environmenti kale usoo baxaysa marka qofka bini-aadankana wuxuu ku jiraa intuu environmentigiisaas haddii tusaale ahaan deegaanka aan ku noolahay lagaga hadlayo qabyaalad anna qabyaaladii baan ka hadlayay ama saan doono u qurux badnaado saan doono u aqoon badnaado saan doono u activity badnaado way saameynayaa beer brashar baa dhacaya deegaankii markaa ku xidhan tahay in tusaale ahaan haddan maanta waddadaa maro idhaahdo reefi sare u socda britan waxaan arkay iyaguna afar reefis u socdeen garanaya haddeen natiijadii ama risalkii ama ujeedadii ay reefiska iyagu ugu socdeen waayo anu ujeedaan ka lahaa marka saameyntu mar walba waxay kaaga imanaysaa dibadda iyo markaa dadkaa kugula xeeran khaasatan dhallinyarada aad iskuloodka tihiin ama dadkaa markaa ay isku dhadhow yihiin oo ku saameynaya marka waxaa loo horumarinayaa qofkii bini-aadanka in horta la baro knowing yourself inuu noqdo naftiisii ogaado kadib markuu ogaado uu ogaado haddana kaalintuu bulshada ugu jiro anoo maanta farxa anoo halka fadhiya haddaan idhaahdo waxba lama qabanayo bulshadii waa sidaa ee sidaa waxaa dhacaysa in aan anigiiba horta kaalintaydii aanan ogaan marka hore waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan guri shan maqsina ama afar maqsina oo shan daaqadood leh ayaabaad ku jirtaa shantaa daaqadood haddii mid la xidho waxaa la ogaanayaa isagoo gurigii daaqada leh ayaa waxaa la ogaanayaa haddana muhiimaddii ay daaqadaa la xidhay ama la awday muhiimadday u lahayd guriga oo ah inay qaybteeda kasoo geliso ogsajiinta kadib adiguna bulshadaasoo kale qofka bini-aadanka la mid yahay daaqadahaasoo kale la mid yahay adigu waxaad ogaan kartaa markaad beratid naftaada ayaabaad ogaan kartaa kaalinta aad bulshada ugu jirto waa tahay inagoo barnaamijkeena kusii soconaa farxaan bal dadka tababartaan waa kuwo nooceeya se bilowgii ama aasaaskii aad tababarkana bilowdaan ilaa iyo hadda saameyn intay leeg baad bulshada ku yeelatay dadka horta aan tababarnaa way kala duwan yihiin waxayna u badan yihiin dhallinyarada oo dal kasta horumarkiisu waa dhallinyarada in maanta qof da-a looga sheekeeyo inuu naftiisa horumariyo wax micno soo kordhinaysa ma laha marka waxaa diiradda saarnaa inta badan boqolkiiba sagaashan inaan dadka da-da yar ee jaamacadaha iyo iskuullada aan tababarka siino si ay u noqdaan dad iyaguna dadka kale wax kaga sii bedeli karaa ama saameyn ku yeelan karaa inkastoo ay dhigtaan dad waaweyn oo markaa iyaguna waalida ay iyaguna ka soo qayb galaan tababaradayada oo ay ka mid tahay hogaamintii ay ka mid yihiin tababaro kale markaa iyaguna horumarinta nafta una marka saameynta bulshadu hadba waa sidaa markaa aad adigu ugu dadaasho arday aada u badan ayaa wax ka bartay khaasatan waxaan isku daynaa intuuna ardaygu shahaado qaadan bal inuu horta wixii la baray uu gudbin karo oo bulshada kale la wadaagi karo kadib uu shahaadadii ama caddayntii qaato
waayo waxa ka horeysa inaynu dadka shahaadooyin wada siino in la yidhaahdo heblo tababarkaas aad dhamaysay ama heblaayo tababarkaas aad dhamaysay waxa ka horeysa intee in la'eg bal adigu saameyn yeelan kartaa oo in dadka kale aad ku mashquusho in dalal kale aad ku mashquusho waxa ka horeysa in adiga lagugu mashquulo oo adigu saameyn yeelato marka dhalinyaradaas ayaan tababarka siinaa saameyntuna maasha allah aad bay u fiican tahay shay kastana caqabadaheeda ayuu leeyaho ay ugu horeyso marka in qofkii bini'aadanka ahaa marka la jihaynayo ay adag tahay oo ambiyadii baa la yeeli lahaa ama rusushii la soo diray ayaaba haddayna caqabada jirin la raaci lahaa marka annagoo u dhabaradaygeena iskuna dayayna marba marka ka dambaysa inay bulshada saameynta uu ku leeyahay horumarinta aadam uu qofka aad la horumariyo ayaabaan maalin maalinta ka dambaysa isku daynaa si uu qofku isaguna naftiisa u ogaado u bedelo deegaankiisa dowladdiisa iyo dalkiisa waa tahay marka ardayda idii timaada keliya tama waxaad bartaan un public speak ama fagaaro ka hadal mise waxaa jira koorsooyin kalood iyagana siisa xirfadda public speakingka ama masharax ka hadalka ama fagaaro ka hadalku waa tababarka ugu horeeya ee qofku qaato si uu cilmiga kale u baranayo uu ugu camal falo oo maanta haddii tababar tusaale ahaan horumarinta shaqsiyadda qofkiina una fagaaro ka hadalka ka dhisnayn waxaa dhacaysa inuu tababarkii uu la mid noqdo luuqadihii iyo koorsooyinkii suuqa ka dhigana isku mid noqdaa marka marka ugu horeysa waxaa la baraa qofkii inuu testi 1 laga qaado oo tijaabo koowaad laga qaado maalinta saa u yimaado maalinta ku xigtana uu isagu mowduuc soo diyaarsado uu naftiisa ku sharaxayo kuna sharaxayo tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay taasa ugu horeysa marka fagaarka hadalku ugu horeeya laakiin tababarro kale aad u badan oo horumarinta nafta ama horumarinta aadamaha ayaaba jiro xarunta bixisa oo diploma iyo certificate iyo workshop ama seminar intaba ay leh waa tahay muddadii aad shaqadani hayseen ma jirtaa cid aad kaalmooyin gaar ah ka heshaa dadka horta inta ugu badan waxaa nagaga tibaada su'aasha ah oo xageed ka heshaan dhaqaale yaa idiga kaalmeeya ururkeed ku xidhantiin ama hay'adeed ku xidhantiin annagu tiim ahaan baan u shaqaynaa waxaanu ka koobannahay 3 wiil iyo 2 gabdhood iminka inkastoo ay fasax ku yar jiraan habluhu laakiin 3-dayadaasi waxaan isku daynaa inaan soo saaro dad ka duwan dadka maanta oo ka duwan fikirka maanta fikirka duwan aaminsan oo aaminsan inuu qofku isagu isa soo saari karo isagu inuu shaqo abuuran karo isagu inuu xirfado cusub keeni karo isagu inuu la soo xasuusan karo markuu dhinto labada xaraf waxaa jirta qaacida la yiraahdo D deferred by Agus oo loo soo gaabiyay dhalasho iyo dhimasho oo afka soomaaliga labada dha iyo labada xa oo qofka bilaadanka waxa uu u dhaxeeyaa labada xaraf labada xaraf waxay ka kooban yihiin balayla laba xafladood oo emotional ahaan ama dareen ahaan ha kala duwanaadaan markaad dhalato waxaa laga yaabaa in afartan baxaaga ama dhalashadaada magacyo lagula soo cararo xaflad lagu qabto halka dhimashadana cagsigeeda ay tahay magacii aad haysatay laga baabiyanayo ama meyd ama marxuumad ama marxuun lagugu yeedhayo dadkuna ay maalintaana ooyayaan maalintaa kalena ay faraxsan yihiin marka inta u dhaxaysa garaafka noloshiisu inuu ahaado mid sarreeya oo bulshada saameyn ku leh markaana lagu xasuusan karo diyaab waana tahay muxuu saameyn ka tagay hadduu qofkii uu yahay hogaamiye muxuu ka tago tusaale ah waayo waa sababtaa iminka soomaali marka loo wada fiirsado meel kasta ku nool yihiinba keena guuleysta maalintan buu guuleystaa oo maalintaas haddaan maanta helo aroo farxaana $100,000 waxaa ka fikiraya caasimada Hargeysa maxaa ka shaqayn kara oo ugu qaalisan mar waxaa i soo baxaya gaari mar waxaa i soo baxaya guri cad marba waxba i soo baxaya mar baasaboor dal kale ah waayo fikirkeenni baa ku kooban ba guushiiba waxaa laga aaminay markaa inay tahay intay farmatiga la dhex joogo laakiin wax step ama tallaabooyin laygaga dayan karo kama tegi kara markaa ilaa aan barto naftaydii oo naftaydii horumariyo markaas qofkii waxaan ku dhiirigelinaa inuu noqdo mid saameyn leh waxna ka tegi kara history laga qori karo marka waxaa tihiin dhalinyaro iskood isku maamulay amaba iskood isku xilqaamo aan cid gaara kaalmo haa waxaan ahay dhalinyaro saan horeba u soo sheegay isku galaasmentihaa kadib markay xaruntii ay tababarka ka baranayeen ay suuqa ka baxday
aan anagu isku daynay anagu markii hore barnaamijyada dhirigelinta ka shaqeynay inay hub academic ahaan u bedelo maantana dhalinyar aad u badan ay soo saartay xaruntu dhaqaale ahaan lagama fikiro markii horta qofka soo bixinaya horumaritaada muhu magac mooyaane dhaqaale kama helo waayo qofkii baad jahaynaysaa laakiin hadda dhaqaale ka ka hadlayso ama waxaagu dhaqaale u yahay goolkaagu waxa ma gaari karis waxa ma qaban karis maalintaas oo kugu dambeynaysa niyadii iyo wixii wax ku toobaraysa ma shaqeynaya waa tahay inagoo guntii gunaanadkii barnaamijka ku jirna maxay tahay farxaanow fariintaad u direysaa dhalinyarada kala duwan ee ku daawanaysa dhalinyarada waxaan u dirayaa hal oraa oo waxa la yiraahdaa hadal koob badan waxa yaraada nuxurkiisa oraahdan u diray waxay tahay qof kastoo bilaaadana intaa uu nool yahay soo sheegnay ee u dhaxaysa dhalasho iyo dhimasho ayuunbuu adduunyada wax ka bedeli karaa oo maanta kitaab qur-aana kuma qora in dad caddaana guuleysan karaan kitaab qur-aana kuma qora inay dad madow ay guuleysan karaan siday suuragalba u noqotay qof caddaana inuu guuleysto ayuunbay suuragal u noqon kartaa qof soomaaliyana inuu guuleysto sida caddaan loogu dayday ayuunbaa qof soomaaliyana loogu dayan karaa sida uu qof caddaani u soo kordhiyey waayo waxay ahayd oraahdiiba ahayd aqoontu ama waxbarashadu qof ma abuurto ee qof bay bedeshaa qof filaadan oo hebel ama heblaayo layidhaa oo aqoon abuurtay ma jiro mare jiri doonto laakiin qofkiibay qof kale ka dhigtaayo qofkiibaa isku dayay inuu haado qofka maanta qof ka weyn oo kabasitigiisa aqooneedu ka weyn yahay kabasitigiisa fikirna uu ka weyn yahay marka dhalinyarada waxaan u dirayaa saameyn baa jirta ay ka mid yihiin in dad aynaan garanayn aynu ku dayan karo laakiin in adi lagugu dayan karo ayaa ka mudan oo adiga lagu soo xasuusan karo weligaana intaad nolosha haysato khaasatan dhalinyarnimada ayuunbaad wax nolosha ka bedeli kartaa ayuunbaa lagu soo xasuusan karaa ayuunbaa lagu ammaani karaa dad guriga iska joogta cid ku ammaani mayso cid ku caayi mayso halkaasunbuu waqtigu kaaga dhacay marka lagu caayo marka lagu ammaado inaad isdhiibin ayuunbaan kuu soo jeedinaya waa tahay daawadayaal intaasi ayaanu ku soo koobi doonaa barnaamijkii diiradda bulshada oo toddobaadkan saan horeba u sheegnay uu marti inoogu ahaa farxaan axmed f f oo ah guddoomiyaha halgan academy intaynu barnaamijkan barnaamijyo la mid a dib ugu kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu